qaaradani USB aynu isku ahayna waxaan leeyahay annaga ku daalay walaalow naga turo waxba kagama helaysan halkaa shan iyo toban sano aan lahay walaalow naga turko guryihiina ku dhuqdo aynu kala nabad galno shan iyo toban sano aanu lahayn maxamed abiib baa na guubaabiyey markii guryaha iyaga martidayadee lagala baxay oo yidhi eeb weeye martidiinna in laydin kala dhex baxo waxaanu idin leenahay wax ka dhigan gobtii dhowsataan ceeb ka dhiidhiyey